labada mar labaad iyo mar saddexaad xilli socod koriskeeni ITF plus gaaraan satarkii labaad gaaraan qaybtiisii saddexaada motherboardka. Sidaa darteed motherboardkan ka soo waranay motherboardku waxaanu sheegnay inay tahay adhaxda ama lafdhabarta isku xidhan dhammaan qalabada kombyuutarkaaga ku jiroo dhan. Hadday noqoto waxyaalaha iminka motherboardka ku dhegsan hadday noqoto kaar, waxaa dhammaantood hal shay oo aanan dhiganayni kuma jiro. Dhammaantood way wada gaari doonaan, mid goorma waxa uu leeyahay iyo shaqada uu qabto iyo muxuu taraa iyo goorma lagu dhejiya goorma laga maarna waanu gaari doonaa. Laakiin imaka lafdhabartaas la ogsoona la yidhaha mother board ama main board ama logic board ama system board ama magacyadii kale aan ku arkayna ma bixiyey. Hadda maanta waxaan imannaa mother boardka, qalabkeena la mother boardka ama adhaxda qaybaheeda, adhaxda laba loo kala qaybiya, adhaxda laba loo qaybiya, laba loo qaybiya ayaanan dhihine mother boardkeena waanu qaybinna marba dhib loo ka istaagi doona, laba meelood loo ka istaagi doona. Waxaan ka istaagi doonaa formation according to formation inagoo tixgelinna qaab dhismeed. Hadday la socon mother boardkeena waanu qaybinna inagoo markood kale, waxaan ka eegnaa dhankeen iska istaagina war mother boardkani qaab dhismeedkiisa miyuu yaryahay, miyuu weynyahay, intuu leegaa ma dhexdhexaadba ma dhankaas ka eegna. Marna waxaan ka eegnaa qalabyada ku dhegsan ee leenahay war qalabadani ma qalabyo markii lagu keenay amse qalabyo inagoo ku dhejinay ama la socdaa saaxiibka iyo meel ku kuciyo mother boardka ama adhaxdii dhalay laba meelood ma keenya. Mar waxaa ka eegnaa qaab dhismeedkiiyo waa taruuxdi ee odhanna war mother boardkan qaab dhismeedkiisa mu yar yahay, ma dhexdhexaada, ma weyn yahay, mintuu akasoo keegi. Mar waxaan eegaynaa marna dhekan eegina waxaan eegna waa qaab dhismeedkan ee waxa jira mother boardkan hee waxyaalahan imikaga ku yaala hee maynaga ku dhejino ma baahideena ku xidhanta hee mise marki waan ku aragno waa lagu seebsan laba dhimaan ka eegana. Haddan fideegoon abalaneeda mother boardkii inagoo eegina waxaan ku oranayna inagoo maxaa u eegina formation qaab dhismeed ahaan structure. Marka qaab dhismeedka mother boardkaaga shan baa loo qeybiya marka dhanke laga eegiyo qaab dhismeedka. Waxaa loo qeybiyaa standard ATX, micro ATX, mini ATX, nano ATX, bico ATX. Shantooda waa arkaa qaab dhismeed, shantooda waa mother board. Laakiin maxay ku gartay qaab dhismeedkii? Okay, waa ku qaab dhismeed yar bico ATX. Goorma la adeegsadaa? Fiido goodi aan insha Allah ka samayn doona. Nano ATX-ka mother board-ka goorma la adeegsadaa? Waan eegi doonaa. Laakiin shantooda waa arkaa qaab dhismeedka mooyaane wax kale ay ku kala duwan yihiin ma jirto. waxaa ku kala duwan maxay xajmi ahaan sayskii ku kala duwan mooyaane waxa kale ku kala duwan yahay ma jirto. Markaa shantaasaa loo qeybiya mother boardkeedu waa keligeediya sayska ama qaab dhismeeda ama structureka. Mother boardka waan eegi doonaa insha allah inagoo ka eegayna akoodhkogoorta qalabyada ku yaalla. Hadoo qalabyadii baa laba, haddii mother boardkaaga qalabyada ku dhegsan sida kan kaaga muuqatay kaararka iyo waxaa la dhahaa slotiska iyo dhammaan waxaas ku yaalaan mother boardkaaga waxaa loo yaqaanaa integrated mother board. Mother board dhammaystiran baa laga yaqaanaa. Mother board yaha baar midna uma baahna waa mother board dhammaystiran oo shirkadii soo samaysay ayaa wax walba soo damaanad qaaday. Midna waxaa yaalaan integrated mother board waa mother board adeega kaaga fadhiya inaad wixii ku dhisaday noqoto kaara mar walba baahidaada ku xulanta. Haddii waxaa su'aala mother boardkan goormaan u baahna integrativeka ah, goormaan u baahna kan nan integrativeka, maadaama haddii aad tahay qof aan kala aqoon, qof aan kala aqoon yaa dhihine, qof aan wili aan gaarin goortii wax ragrakibayay iyo goortii uu kala garanayay baahiya mother boardkiisa iyo mid walba inta kaararkan iyo faa'iidooyinka kale leeyihiin waxaad seebsasa integrated mother. Waa mother board dhammaystiran, shirkadii soo saartay ayaa kaar walba dhankiisa dhigtay waa dhammaystiran yahay, laakiin qiimihiisa ayaa badan. Laakiin kale lanaan integrated mother board qiimihiisa yahay, laakiin badana dadka IT help deskga ama qof hore oo cilmiga IT-ga khibrad u leh ayaa kanoo kale adeegsada. Marka baahidiisa wuxuu leeyahay kaarka video kaarka kaarba jira waan arki doonaa ka hordhicmeere. Laakiin saagu noo ogsano mother boardkeena laba loo qeybiyo markaan ka laga eegayo kogoratiska ama waxaan ku jira hee ma inaga ku dhejin mise shirkada kusoo dhejin. Hadii shirkada kusoo dhejin waxa loo yaqaan integrated mother, haddaana inagu ku dhejin baydeen ku xilanta waxa loo yaqaan integrated mother. Waxaan rajaynayaa mother boardkii qaybihiisa inaad fahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.